وضعوداني بدنا عينينا وعرينا ملايسي ورفع في ماتا. kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Hello Doctor. Dawadeed barnaamijkan waa barnaamij ay noogu talagalnay dadka Soomaalida meel kasto ay joogaan inay ka faa'iideystaan oo ay wax ka ogaadaan sida loo daweeyo cudurrada khatarta ah ee dili kara qofka bini'aadamka. Barnaamijka waxaa noo soo diyaariyay oo aan si weyn uga mahadcelinaynaa Dr. Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee aqoonta durugsan u leh dhinaca caafimaadka. waxa uu joogaa iminka oo toos barnaamijka uga qaybgalaya xarun caafimaad oo uu ku leeyahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dhakhtarka barnaamijka qaybta hore ayuu mawduuca noo soo diyaariyaa, iyadoo inta badan qaybta dambena aanu siino dadka naga daawanaya telefishinka oo telefoonka naga soo wici kara, iyo sidoo kale barnaamijka waxaad kala socon kartaan Facebooka Carlson TV oo toos aad iminka nooga daawan kartaan oo su-aalihiinana aad ku soo qori kartaan meel kasta oo joogtaan. aad baa u mahadsan tihiin. waxaan gudagalaynaa barnaamijkeena Hello Doctor, innagoo qaybta ugu horeysa barnaamijka dhakhtarka uu noo sharixi doono cudurka sokorta oo muddadii ugu dambeysay dad badan saameyn weyn ku yeeshay, gaar ahaan kuwa ku sugan Soomaaliya iyo geeska Afrika. aad baa u mahadsan tihiin Dottore. mar kale kusoo dhawow Carlson TV. bismi illaahi raxmaan raxiim. cabdiqaadir nadaara, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. waxaan kaloo u mahadcelinayaa Carlson TV, shaqaalaheeda oo dhan iyo madaxdeedii. waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin fursadan fiican aad na siinaysaan oo aan ummadda Soomaaliyeed aan ku wacyigelin karo ama aan talo dhakhtar ku siin karo. markaas kadib waxaan rabaa cabdiqaadir nadaara, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. khaasatan reer Kenya meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad baa u mahadsan tahay Dottore. qaybtan waa qayb ka mid ah barnaamijyadeena taxanaha ee aan ugu talagalnay dadka inay ka faa'iideystaan. waxaa la leeyahay muddadii ugu dambeysay cudurka sokorta waxa uu dhibaato badan ku hayaa dadka jooga xataa dhulka kurayalka ah sida Soomaaliya iyo geeska Afrika, wadamada Carabta. arrintan maxaa keenaya sokortu inay dhulkaas si weyn ugu badato? cabdiqaadir nadaara, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. horta cudurka sokorta la yidhaahdo asalkiisaba laba nuuc ayuu u kala baxaa. type 1 mid la yidhaahdo iyo mid kale type 2 la yidhaahdo. qiyaamahan dambe soomaalida waxaa kusoo batay oo aada ugu soo batay type 2-ka la yidhaahdo. type 2-ga iyo type 1-ka waxay ku kala gedisan yihiin. type 1-ka waxa uu ku dhacaa dadka yaryar, asalkiisaba irbad maahane, malaha kaniin malaha, irbad ayaa lagugu bilaabayaa kuliba. waxaa jira organ la yidhaahdo ganaca ama loo yaqaano pancreaska, nin wadaas u garanayo yaa afqalaadka ama af soomaaliga ganacda la yidhaahda. ganacaas ayaa infection galaaya marmar virus ah marmar bacteria ah. marka waxaa dhacaysa inuu gubto meeshii kasoo baxaysay insulinka, inuu gubto. marka uu gubto ayaa waxaa dhacaysa maaragtay insulinkii oo dhan inuu jirka imaanayn markuu qofka yar yahay. markii la arko inuu mataqaana caatoobo oo caraad badan oo kaadi badan ka baxdo oo ninkii dhammaado ayaa la garanaa. marka cirbadooyinaa loo qorayaa, wixii waa la soo celinayaa. marka horta waa type 1. type 2 oo Soomaalida aad ay ugu badan tahay, weliba ummadda dhan oo adduunka dhan baa laga sheeganayaa, maaha Soomaaliya keliya. aniga Jarmanka waa arkay, Ingiriiska waa arkay, haddana Soomaaliya baa arkay. mataqaana adduunka oo dhan dad Maraykan yimaado oo Jarmanka igu imaan jira waa arkay. marka waxay u badan yihiin type 2-ka la yidhaahdo. type 2-gana waxa keliya oo keena oo u badan markii dhaxal wax la yidhaahdo laga soo baxo, dhaxalna waa jiraa. markii kaas laga soo tago waxa keena waa cuntada badan oo la cuno, aan dhaqaaq badanna la qabin. haddii aadan dhaqaaqaaga uu yaryahay oo cuntadaada ay badan tahay, cayilaa imaanaya. cayilka markuu yimaado sokor wataa,
sokortaas markay kugu dhacdo hadda type 2 baa la yiraahdaa marka ugu horeysa sokorta markay lagu arko daawaa lagu siinayaa haddii kontrolkaaga uu jirin kaniina lagu siinayaa oo subaxii habeenkii la qaato kontrolkaaga wuxuu yahay oo aadrada adkeen oo bariskii baastada weli iska daldalayso waxay naqanaysaa inaad cerbado u gudubto oo waxaaga hadday dhic waayeen inuu cerbad un loo gudbo marka dhibaatada ugu badan oo sokortaas ay keenaysaa waxaa ka mid a in dhiikar uu ku yimaado indhaha inaad beesho indhahaagii araggaagi inuu yaraado lugihii iyo neerfooyinka iyo dhan inay ku xanuunaan wadnihii inay wax kaa gaaraan keliyihii inay wax gaaraan marka adiga cudurkaas tartiib tartiib buu kugu dilanayaa haddii adiga qafiska adag adan ahayn aad tiraado maanta keliya indhahaan cuna beritolan ka bilaabaya daaidka maalin walban waa iska maanta maalin walba maalinkaasi sadaad tiraado waa meeshay kaaga dhammaanaysaa si xun buu ku galaya marka dambe waxaa u dhimanaysaa si aad iyo aada u xun oo qab bini aadam oo loo rajaynaya aan jirin marka cudurka soomaali waxa waaye hadda ugu badan oo ku dhaho waa type 2 oo dhaxalna gala laakiin wuxuu ku badan yahay cayilka iyo cuntada badan oo weliba sidii hadda adduunkaas loogu yaacay cuntadii baa la hasaa subax iyo duhur iyo habeena la cunaya dhaqaaqna lama dhaqaaqo lama socdo lamana guri baan iska fadhiyaa marka marba marka ku xigta ayuu imaanaya marka wuxuu keenayaa kaadi badan haraad badan marka dawo lagu qoro aadan iska adkeen oo dawadii hadda intaad qaadato weliba aniga hadda waxaan arkay dadku dhahaya marku igu kacsan yahay unbaan qaataa kelidu baabiinayaa islamarkiiba ebro ka dhigayaa haddii wax laga qabananin 6 bilood gudaheed keliyaaga banaanka waxaad naqanaysaa in lagu mayro oo dialis wax la yidhahda lagu geliyo marka cudurku wax yar maaha nidaare waa tahay doctore marka waa sheegtay khatartiisa iyo dhibaatadiisa cudurka dad badan oo waxaa jira aan weli dhakhaatiirta u sheegin inay qabaan cudurkaas laakiin shakiyaal qaba marka calaamado qofka inta aanu dhakhtar u tegin la baarin ka hor uu ku shakin karo oo uu degdeg dhakhtar ula xiriiri karo hadduu isku arko ma jirtaa abduqaadir nagaara aada iyo aada baan kugu mahadcelinaya waa su-aal cajiib ah su-aashaan aadna muhiim u ah ummadda soomaaliyeed inay ogaato 95% waxaa lagu gartaa haraad badan iyo kaadi badan haraadkaaga markuu bato kaadidaadana ay badato dhibaatadaas uu keenaya laakiin waxaa jira 5% oon ogeyn dabalaka ku socda ayna garanayn waa jiraa waa 5% 10% laakiin siday u badan yihiin haraad badan iyo kaadi badan iyo daal badan iyo mataqaana walwal habeenkii aadan seexan karin warwar kugu jiro waa gubanaysaa gudaadka gubanaysa waa tahay marka cudurkan daawadiisa qofka hadduu si saxa u qaato khatartiisu ma badan tahay aada iyo aada baan kugu mahadcelinaya mar kale haddii daawadada si sax uu qaato oo kontrolkiisa uu fiican yahay oo cuntooyinkiisa cadada yihiin oo socod maalin walba u socdo wax dhiba ma jiro sokorta waxa la yidhahdo waa cudur lala saaxiba saaxiib waa inaad la noqotaa wixii ay diidaysana ka ilaalisaa wixii ay rabtana aada samaysaa waa qol sanaad u gaari karaysaa ku dili mahayso waxna dhibaatana ku geysamayso laakiin haddii adiga aadan taxadarin ama daawo aadan ka qaadanin oo cuntooyinka iska ilaalin oo maalin walba aadan dhaqaaqin dhibaatay kuu geysanaysaa waa tahay doctore marka waxyaabaha oo cudurkan qofka qaba khatar ku keeni karo sida hooyada uurka markay leedahay oo kale ma khatar gooniya ayuu ku yahay cudurka mise waa caadi waa haddii ay daawooyinkeeda qaadato wuu iskala qabsanaysaa aada iyo aada baan kugu mahadcelinaya mar kale qofka uurka le waa ka duban yahay kan maaragtay ee cayilka u keenay qofka uurka le laftigiisa wax kale u keeni maayo calooshaa soo buuranaysa ayaa u keenaysa marka caloosha soo buuranaysa metabolic syndrome baa la yidhaahdaa marka qofkaan dumarkaasaa u keenaya laakiin dumarka markay saasu ku dhacdo waxay u badan yihiin markii ay dhalaan ka dhacday inuu ka baxo laakiin waa jira qaar uu ku haro marka haddii ay uurka uu sokor lagu helo dhikar baa imaanaya marka eclamsi wax la yidhahdaa imaanaya oo khatar ah oo cunuga iyo habarta isku dili kara waa dhikar iyo kelidii oo mataqaana brotein badan daadinaysa oo kelidiiba ku dhufanaysa
خطر بي كجرتا مركا حبرتا مركا اوك ليلة والو عركو وحاي توس لو سينا يا إربضو كنين مجرو اور هديات خبتو كنين مجرو كنين مغا ألن كرتيد وحال لسين كرا كليا إربضو إلا سيو إلا إكرد ليسو مركا إرداشا كتبنا إربضو هاس سيقو بضمتا هاي والا مارما والا يحرا وأنت إديتور وكوسو نغندونا داوضي الميل كستواد نغد داوان إسان هديا توس نغد داوان إسان تي بيغا أما فيسبوغا كالسن تي بي واحد صغر إسان فيسبوغا سؤالهي ناكوسو أبسن دخترك دادك تي بيغا نغد داوان إينا وحي سوو عدونان تليفون كا شاشد ناكوسو غوري دونا وحانو قد بدونا قيبهي كالي دادك أي برامشكا كاقب غليين دكتور كيان أصلاً قلنا يا يدو حيسين أي نقصي هكذا دهنو مركا أنت أنا حيسين توجد بين بالدكتور كهل سؤال أن ويديو واتا دكتور مركا دتك دعنا أحكورن ويل كا أنت بلن إسبيتال هذا مركا يتجان ولا جسوا شيء جسوا كرت مركا قف كا ويل كا ما أقول نقول يا هاي عذر كا سكرت أبو هذا النظارة آتي أدنى قوم حد علنا يا ها هو أن نقول يعني مس أنجا سومالي مكان نهاي مس يوروبكا أنجا مكان نهاي وحوالي دقائق هنا ير صعد كنا ير وأدي وأن نقول له هي معرفتي إبعتنا نا نوجي إيمان كرتا لكن يوروب دتك يوروبكا والسودان مالو بين دقائق دقائق إيه سحرنا يا أي حوجا يركي علنا لكن خافك مركوية وأن نقول يعني صعد كيس ير لكن dad keenay waxay u badiyeen markay dacna qadaab cunta badan ma cunaan alxamdulillah laakiin dad khafta khafki uu ka ciilan yahay uu ka weyn yahay ayaa dhibaatoas uu nugul yahay waata editor wa ma santa wa ku soo noqon doona daawadayaal xayeesiinta editor macow ayaanu ku yara hakanayna kadibna waxaan u gudbi doonaa qaybihi aad barnaamijka nagala qayb galeeyseen bal xayeesiiski ku soo dhawaada dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Ali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, hore waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacday aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa waxaan nagu qasbay inaan Isli nimaadana waxa way codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meeshii wad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yiraahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacday waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa haddaba Dr. Ali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Ali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa tahay daawadayaal markan waxaynu soo gaarnay qaybtii aad barnaamijka nala wadaageyseen hadii aad tahay kaga qayb galeysaan telefoonka iyo Facebook oo aanu toos imika aad nooga daawan kartaan waa Facebook Kalsan TV. Waata telefoon baa ku jira. Hello Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam walaal, magacaaga? Ah, Saciid walaal. Saciid, xagee joogtaa? Norway. Waata Saciid, dhaqtarka maxaad weydiinaysaa? Walaal waan rabaa inaan weydiiyo dhaqtarka su'aal ah cudur chist tumor la yiraahdo leeyahay chist tumor haye. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo daawadiisa iyo qaabku inuu waxyeelo sheegaa hadduu daawo leeyahay iyo qaabkii loo daaweeyo xaguu ku dhacaa
Okay, waa tahay bal aan weydiiyo doctor Saciid Norway buu joogaa, wuxuu leeyahay cudurka la yidhaahdo jis tuma oo caloosha ku dhaca, wax ma iiga sheegi karaa dhakhtarka? Mar kale anig ma fahmin, magaca maxaa leedahay? Jis tuma uu leeyahay. Isbeeli bal saaxib. IST waxa weeye IST GIST okay, GIST haye tumor. Tumor miya? Yes. Okay, just tumor ali raya tutore. Yes, tumor. Ma wa ade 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 uke gijiran alosha alosha uku daa ulay tudur kas marka dhaqtarku wax ma ka sister wa sister wa shiga sister aye sister waa jiraa laakiin tumor wax weyn ma aha. Aye sister waxa waaye burobiyood oo caloosha gala, waxaana keena dawooyinka aan gaaska loo qaato markii waqti badan aad qaadato ayaa keena, laakiin wax dhibaato ku geysanaya ma aha. Haddii ay dhibaato badan adi cuntada aadan mataqaanaa si fiican u qaadan karin, ma dhergid kartid wuu ku dhibaayaa. Hadduu saas yahay mataqaanaa waxaa la gelinayaa tubada, meeshaa la tegaa, marka waa laga soo jarayaa, waa la jari karaa. Marka waa wax, marka waa cyst, wax tumor. Ma aragtay tumor markaad maqasho? Haddii waa iska buro, laakiin buro biyood waay, buro biyood wax micnaweyna keena. Dawada gaaska loo qaato ma aragtay omeprazolka iyo nexiumka waxa la yidhaahda, iyo markii la badsado sanado aad qaadato. Doctor, waa mahadsan tahay. Qof kale u gudbayna. Halo, alaykum. Waalaykum asalaam. Walaal, magacaaga? Walaal, magacayga waa Nasro. Ya Nasro, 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 xagee joogtaa? Waxaan joogaa Sheffield. Waxaad joogtaa Sheffield, UK? Hayo walaal, dhakhtarka wuu ku maqlayaa, maxaa weydiinaysaa? Walaal, waxaan weydiinayaa dhakhtarka, waxaan qabaa xanuun oo madaxa ah, madaxa ay xanuuno, iskaana badan iyo wax badan waa maray, waxba iiguma ay sheegin. Indhaha way aragooda xitaa waa idaciif oo wuu iyar yahay, haddana ilbaa sii arag yar. Isha aan aragga lahayn dhinaceeda way iguuxaysaa, waqaylaa ka yeeraysa oo u badan, markaas dhinaca saas oo dhankeeda u seexdo. Marka madaxa iskaanka lagaa saaray iyana waxba ma sheegin? Waxba iguma sheegin. Neerfahaana yaryar way igu dhaheen, waxa hadda la taaban karo iguma sheegin. Marka meeqa sana aad dareemaysaa xanuunkan? 9 sano walaal. Afrika anoo joogo iyo xanuun dhiigkar camal igu dhuftay, dhiigayga 200 buu tagay, indhahoo dhan san bay dhaheen oo way idhaceenba. Adi muddo dhowr bilood ahaan indhala ah, haddana way iisoo iftiimeen. Ilbuu marka mugdigana u badan yahay walaal, xanuunkina dhagahaada iguuxayo, dhagta isha aragga aan lahayn u badan. Ku jir Nasro, bal dhakhtarkan weydiinaa. Doctor Nasro waxay joogtaa magaalada Sheffield ee UK. waxay leedahay aniga 9 sano madax xanuun ayaa ihaya. 9 sano ka hor dhiigga ayaa igu karay, kadibna indhaha ayaan waxba ka arki waayay. Muddo kadib araggii waa soo noqday, dhinaca midigta dhinac ka mida labada beer ayaa daran oo aad aanan waxba uga arkin. Haddaraa dhinacaasaa iigu daran madax xanuunka, guuxa, qaylada, iskaan waa la isaaray, wax kasta, weli waxba ma laygu sheegin. Jiradaana waa ihaysaa oo dhibaata ka qabaa. Maxaad siinaysaa talo, doctore? Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Nasro. Reer Sheffield waa salaamayaa, reer UK oo dhan meeshay joogaanba. Marka Nasro, dhibkeeda waxa waaye horta dhibaatada haysa waxa u keenay dhiigkarka, iyo waxa ay qabtaa maaragtay waxa subaga la yidhaahdo kolestaroolka iyo way qabtaa. Marka waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo arteriosclerosis, xididkii ayaa xoogaa yaraaday. Marka guux madaxa guuxaya iyo ayaa jira ka dhibaatadaas ay qabtaa. Marka waxaa jira adduunka anaga aan wax ku bartay, meesha wax ku bartay Jarmanka, iyo waxaa lagu siinayaa faleboyin. Faleboyinkaas haddii lagu siiyo madaxa la furfuraya, furfuriyaa lagu samaynaya, marka qayladaas
waxba laga gaaraya hadii shan ilaa lix cirib faleboyin lagu siiyo oo bahashaan dhiigga furfuraysa ay tahay madaxa waa furbaya laakiin UK dadka saa uma yaqaanaan marka ayada wax kale ma hayo waxaa haya xididkaas arteriosclerosa oo u keenay kolesteroolka iyo wax lamid ah iyo danka dhiigkarka marka waa inay dhakhtar fiican oo cudurkaas garanaya tinnitus baa la yidhahdaa waxaan madax guuxa ay qeelinaya scan kasta iyo city scan iyo MRI wax dama sheegaya buro markay ku jirto ayuu wax sheegaya waxaan maaragta lagu ordayo city scan iyo MRI scan wax uu sheegaya ma jiro laakiin qofkan wax fudud baa haya oo si fudud loo daaweyn karo laakiin culus markii aan la ogeyn aan la garan waa tahay dottore aad baa u mahadsan tahay facebook-ga ayaa qof wuxuu naga soo weydiiyey maxamed baa la yidhaahdaa waxa uu joogaa waddanka sweden waa tahay facebook-ga waa usoo noqon doonaa qof telefoon ku jira halo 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 magacayga amran baa la yidhahdaa ya amran amran xaggee joogtaa london london halo halo walaala doctorka waxaan weydiin lahaa ku yaraan dhalo laban yaris jiraya ay sankarta carbonigaga dhacday saddex bilood buu qabaa iminka maxaa ku dhacay diabetic type one sankar sankar baa ku dhacday bacdeen saddex bilood buu qabaa iminka haye marka walaala madaxa ayuu ka cawdaa habeenada qaarna inta badan wuxuu idhaahdaa maan seexanin xalay markuu aroortii soo kaco markaa doctorka waxaan weydiin lahaa irbadaha wuu qaataa four times a day buu qaataa irbadaha cunadiisa waan kontrola aad iyo aad baan u kontrola waxda isku dheelitiran baan siiyaa laakiin doctorka waxaan weydiin lahaa maadaama aan afkayga ku hadlaya isaga inuu faahfaahin dheeraada waana koob iyo toban jir miya haye walaal waa mahadsan tahay dhakhtarkan bal u gudbinaya ku jir amran london bay naga soo wacday dottore sida aad maqlaysay waxay leedahay wiil koob iyo toban sano jiraan dhalay saddex bilood ayaa sokor haysaa afar mar ayuuna irbad qaataa xanuunka madax xanuun habeenkii ma seexdo asoo daawadii qaata cuntadana si fiicana u kontroolaa marka layskaasna wuu saaran yahay isagoo daawadii qaadanaya marka maxaad talaahoo siin lahayd gabadhan amran aad iyo aada lagu mahadcelinayaa amran reer londonna waa salaamayaa kulligood meel kasta ay joogaan marka amran waxaan dhihi lahaa wiilkeeda haddii sokorta cirbada ay siinayso oy boqolkiiba boqol tahay sokorta haddii la cabira ay fiican tahay waa in kaadida laga fiiriyaa ninkan infection buu qabaa haddii cunuga saas uu dareemayo jirkiisa infection ah ku jira ama keliya iyo kaadahaysta infection kahaysta ama meel kaleu ka hayaa laakiin waa in kaadidabal hortooda la fiiriyaa kaadida haddii la fiiriya waa la helayaa dawadiisa haddii la siiyayna wuu kabaala waa mahadsan tahay dottore qof kalaa telefoonka nagu soo wacay halo halo asalaamu calaykum calaykum salaam walaal magacaaga walaal mucaad mucaad umo mucaad mucaad umucaad haa hayo walaal intee joogtaa london london hahay hayo walaal dhakhtarka maxaa weydiinaysaa walaal waxaan weydiinabaa laba su-aal hooyaday ku saabsan waxaa lagu sheegay parkinson gariirka iyo dementia ya dementia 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 ha iyo parkinson iyo parkinson ha parkinson parkinson gariirka marka la parkinson okay haye waxaan weydiin raba maxaa qofkaas oo kala siiyaa wax dhakhtar aad u geysay ma jiraa waan ugeeyay dawaynay siiyeen ayada waxay ku leedahay dawooyinka madaxa iga weynaynayaan ma seexato habeenkii lagihina wax baa kadaaal ku weydiiya laga yaaba bal ku jir dottore umu caad waxay joogtaa london waxay leedahay hooyaday waxaa lagu soo sheegay gariirka iyo mention waxay kaloo leedahay madaxa daawooyinka markaa qaato madaxa waa weynaanayaa dhibaato kale igu sii kordhinayaan maxaa talaa u siinaysaa way ku jirtay haleenka aada iyo aada baan ugu mahadcelinayaa qoradan reer london mar kale waa salaamayaa meel kasta ay joogaan horta gaxaajiyada haddii parkinson lagu sheegay aniga soddon sana ka hor parkinson iyo dementia alzheimer dementia b
buuga ka hore oo tii aan wiikii hore aan ka hadlaynay marka Parkinsonka haddii ay cudurkaas jareeska ay qabto gariirka ah oo dawadii ay ku dhibaataysan tahay dawada waa la bedelayaa dawooyin kala nooc badanaa jira marka dawooyinka waa laga bedelayaa xaajida maanta dawo kala nooc badanaa jira waxaa jira mid label dopa la yiraahdo mid waxaa jira mataqaanaa star label la yiraahdo mid waxaa jira l dopa la yiraahdo marka dawadu waa badan tahay marka haddii ay dhibaato ku qabto waa in dhaktarka u maqataa ee tirayaa waxaa dawadaa dhib ay ku qabtaa waa ama dawadii aa ku badanaysa ama dawadii aa ku yar ama dawada waa la bedelaya haddayna qaadan kara marka wax saada maanta dhibaato badan maaha daawada bahashaan gariirka dhibka uu leeyahay waxa waaye daawadiis lama dayn karo sidii lagu yiri uu qaado waa in loo qaataa haddii intaad bilowdo laba xabo maalinkii aad qaadato oo week aad qaadato oo laba week qaadato oo laba bilood qaadato aad joojiso hal week wax ku daaweyn karaa ma leh marka dambe waxa weeye saddex jibaar waa in daawadii la siiya dhibaato badan baad ku qabsanaysa hadii la bilaabo qaadan karo dhibaayaad lama anfacayso dictore qof kalaa siinayna halo asalaamu calaykum nabaare calaykum salaam walaal magacaaga waa luul walaale alxamdulilahi shukri waan ku salaamay yaaniga iyo luul london luul walaalaya london ma joogtaa nor london insha allah ani meeshu deganaa dariskiisa calaashaa lahaa tambaglaanaa degantaa miya haa ay maxaa weydiinaysaa ani alxamdulillah walaal waan ku miis garaamay ilaahay qeyraa ku siiyo ilaahay jirle xasanaawaa ku siiyo waxaan kaa rajaynaynaa inaad noo soo noqoto haddii ilaahay idmo aye marka nabaare aad baad u maadsantaa adiga televishinka waa salaamaysay dhakhtarka miya waa salaantiisi guud oo dhakhtarka haddii alla idmo waa u tegi doonaa nairobi waana midgarayn doonaa ilaahay qeyraad ayo walaal waa mahadsantahay luul doctore luul waxay naga soo wacday north london tampak line darisaan la ayay tiri dhakhtarka waa u xiisnay waa naga dheeraaday marka waa u ducaynaynaa in ilaahay noo soo celiyo marka waa ku salaamaysaa iyada wax su-aala ma keenin luul si fiican baan u aqaanaa waa ku salaamaya luul hooyana iigu salaam kulli reerka dhan iigu salaam luul waa ku xasuustaa si fiican maku ilaawin caafimaad allah ku siiya adii xaajiyada labadiinaba caafimaad allah idin siiya hooyadaana iigu salaam waa taa maadsantaha doctore halo halo haa walaal magacaaga asalaamu calaykum nuur aleydhaa walaal si fiican ma kuu maqlo walaal magacaaga magaciiga nuur nuur xaggee joogtaa Austria waa nin salaam asalaamu calaykum salaam saaxib ayo maxaa weydiinaysaa gabagabadiiyaan maraynaa doctorka waxaan weydiinayaa cudurka abitatis oo beer xanuunka ayaa sabaa maxaad qabtaa kusoo celi cudurka beer xanuunka abitatis okay b mias a b haye markaas waxaa dhacday in yani ay aareen qoladaan aada joogo waddankana aada joogo cerbada dhina ayay gelisheen cadar kasoo gooyeen way controleen kadaadir waxay dhaheen waa yani wax daawo milihi wa caadi waa fiicantaa noramala marka talaa ka rabtaa dhaktarka barabi insha allah waa maadsantaha nuur waayahay waa la socon doontaa nuur austria ayuu naga soo wacay wuxuu leeyahay waxaan qabaa habitatis b waddanka aan joogo cisbitaal baan tegay waxbaa laga soo qaaday beerkayga way fiiriyeen waa fiicantay dhaheen laakiin walwal buu qabaa maxaa talaa siinaysaa nuur aada iyo aada baan u salaamayaa reer austriana waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nuur haddii mataqaana lagaa qaaday sambl waxaa la yidhahdaa biopsi baa la yidhahdaa biopsigaas haddii la qaaday oo la fiiriyo oo waxba dhibaato ma jiro haddii lagu yiri waxba aad ka warwarin hepatitis b waad qabtaa oo hurdaya waa hurdayaa dhibaato ma laha laakiin saddexdii bilood ama lixdii bilood markasta iska fiiri is ilaali controlkaaga ha fiicnaado wax kale jiro dhibaato kuguma haya hadda tanta wax u geysan maysid okay waayo waxba ha warwarin
ومعسته دكتور قفكو قدام بي فيسبوك يا سيني نادور قفا يا سؤال بدن نو سو قري لكن وقتي نو سامحو اي محمد وحو جوغا سويدن وحو لي اي iyadoo dadka caadiga qaarkood ay kaba saandala wataan aniga lugaha ayaan ka qabooba marka ma aqaan waxa ay haya kullay cudur kalena hadda ma dareemayo laakiin lugaha waa ka qabooba iyadoo xaaladda xataa qabow uu san ahayn oo dawiga iska caadi yahay dadka xataa ay qaar saandal iska qaadan karaan aniga lugaha ka qabooba uu leeyahay maxay noqon kartaa doktore aadi aad baan ugu mahadcelinayaa ninkaas hadduu sagaarka cabo sagaarka iska daayo haddii aad kalalada mataqaan ha dhaqaaqo haddii luga qabo uu yimaado waxaa jira dhiiggii ayaa sidii la rabay aanan u gudbaynin lugaha dhiig la-aan dhiiggii baa hoos aan si fiican u tegayn luga qabo wax fiican maaha waa inuu dhaqdhaqaaqaa socsocdaa hadduu sagaar cabana inuu iska daayo kolesteroolka iyo waxaasna inuu iska fiiriyo waxaa keeni kara colesterolka laftigiisa waa keenayaa dhiiggaaga inuuna si fiican u shaqaynayn uu gudbaynin maaragtay xididka lugaha hadday qaboobaan xididkaas ayuu mar kastaaba uu shaqa ku leeyahay waa mahadsantaha doctore daawadayaal waqtiga ayaa noo saamixi waaya inaan sii wadno waa u mahad celinaynaa dhammaan dadkiina soo wacay dadkii su-aalaha noogu soo qoray facebooka oo ay noo suurtageli weysay iyo dadkii telefoonka ay usoo geli waayey oo iyana ay u suurtageli weysay marka dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaad noola socotaan waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa doctor cali macow aweys oo jooga magaalada nairobi xarun caafimaad ka furtay halkaas si uu dadka soomaaliyeed ee jooga soomaaliya iyo geeska africa uu ugu faa'iideeyo aqoontiisa caafimaadka horeyna waxaa uga soo shaqeeyey dalal waaweyn sida jarmalka ingiriiska iyo meelo kale oo ka tirsan qaaradda yurub doctorkuna aada buu u mahadsan yahay daawadayaal barnaamijkiina waa soo gabagabaynaynaa waxaa noo farsameynayay maxamed jibi anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay doctore waa mahadsan tahay dhammaanteen oo isku duuban wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Bye.
caafimaadka caafimaadka caruur iyo erole dadku u wada cawdaane midna aan caynaynine oo carabina malaysiyo ururka caafimaadka